Hawari, all on the man in our Kulkal head or high head, her to love the Kumio, Kuitonki. Lord Tatas, I could amate, Aragon, Berkis, Messias, I could amate. And I, in my head, if Okadan has a sort of love in my measure of Okadan, same but as a movie. In my and I eat for Kadan, almost up and call if and art and eat of the sababta ay beerta dadka maalin kasta aan dhaa joogo abaarteeda aan baheyno mal walba dhabkeeda yahay waxay salaac aan ku koriyo rafaad aan ku koriyo dhadda u soo dhaqo dushii ay u soo maraadii meelaha iga gaaraan waxa gacan igu jira New arrivals never stopped coming to Ethiopia, so every year we have some more coming and reporting the same challenges when it comes to drought, insecurity, shortage of food and water. Daily arrivals is accommodated in the reception center, then transferred to the camp, depending on the availability of shelters. So that's a key challenge we have. We're trying to address it. baro may leen abuure aan koraran mar buubiga hajibiye buu markii banaanka sheen yel ku dhirga galeeyta la abuurday nyaayda sisanta wal kastaba banaanka la ka abuurday hadii buubigi biima le oo irki roob ma le may ba ka amee hadan duqad may banin ka si daran buubiga soo abaarta si arka si ilaahay ku may banin ka si daran al shabaab oo walaadan hayna dalka raaw dumina dambe iyo malaabina roob male abaaro dhulka dadkii kale dambeeyay waa bal shabaab baa gooray ayba